wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliya Cabdi Qadir Iimaan Warsame oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay roobab dhawaanka da'ay Soomaaliland wuxuuna sheegay cabirada ay kala lahaayeen roobabkii Soomaaliland ka da'ay sidoo kale wuxuu sheegay in la filayo in ay Soomaaliland ka da'aan roobab waaweyn isla markaana ay u bataan gobolka Sanaag wuxuuna shacabka gobolkaasi ku dhaqan ugu baaqay in ay ka fogaadaan goobaha biyo-mareenada waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo idin soo gudbinayaa saadaashii roobka ee wasaaradda horumarinta beeraha taasoo ahayd inaanu usbuuc leh ama week leh aan idinku soo gudbino roobkii karanta ka da'ay gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuu wanaagsanaa horaantii bishan aynu ku jirnay September roobab wanaagsan baana da'ay roobabka wanaagsanaa ee da'ay waxay ka da'een gobolada dalka oo dhan sidoo u dhan yahay imakana waxaanu saadaalinaynaa insha Allah biidmillaahi kariim in roobab wanaagsani ka da'ayaan laga soo bilaabo 14ka bisha September ilaa 20ka weekaas roobabkaasi waxay ka di'i doonaan gobolka Muroodi Jeex gobolka Togdheer gobolka Awdal Saaxil iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool waxay aad uga di'i doonaan insha Allah biidmillaahi kariim siday saadaashu sheegayso gobolka Sanaag waxaan markaa wargelinaynaa beeraleyda iyo xoolo dhaqatada degan gobolada dalka ee roobabka usbuucan ay sugeynaa ka di'i doonaan oo raxmaadka Eebe insha Allah biidmillaahi kariim in ay ka fogaadaan meelaha laagooyinka ka fogaadaan dooxiyada roobabkaasi waa roobab aada xoog badan waliba waxay ku xoog badan yihiin gobolka Sanaag doorkan usbuucan soo socda gobolka Sanaag marka waxaan uga digaynaa iyadoo abaari ay ka jirtay in roobabkaasi ay waxyeelo gaarsiiyaan xoolaha hadday idaha tahay hadday tahay geela hadday tahay arig oo dhanba guud ahaan ama lo'da marka in la ilaaliyo laga feejignaado dadweynaha laagooyinka agtooda deganina ay ka fogaadaan khaas ahaan waqtiyada habeenkii taas waa taa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa roobabka inoo da'aya inuu Ilaahay khayraadkooda iyo raxmaadkooda ina siiyo waxyeeladoodana inaga ilaaliyo roobabkii usbuucii hore da'ay waxay u kala baxeen ama ku kala da'een gobolada dhan magaalada Tayse la yiraahdo 87 milimitir baa ka da'ay magaalada la yiraahdo Alay Baday waxaa ka da'ay 83 milimitir magaalada la yiraahdo Camuud waxaa ka da'ay 18 milimitir Ceerigaabo waxaa ka da'ay 26 milimitir Wajaale waxaa ka da'ay 44 milimitir magaalo Cad waxaa ka da'ay 36 milimitir meesha la yiraahdo iyadana Cadaaley waxaa ka da'ay 38 milimitir magaalo Xaaji Saalax waxaa ka da'ay 36 milimitir Oodweyne waxaa ka da'ay 33 milimitir Malowle waxaa ka da'ay iyadana 30 milimitir Aburriin waxaa ka da'ay 30 milimitir Baran waxaa ka da'ay 16 milimitir deegaamada kale ee lagu qabowsaday waxa ay ka mid yihiin Salaxley Waraabeeye Botor Xeego iyo Ceelafweyn intaana roobab lagu qabowsaday ayaa ka da'ay waxaanu filaynaa insha Allah biidmillaahi kariim in roobabka weekan lagu soo socda ka xoog weynaan doonaan roobabkii hore sidaasaan wargelinaynaa usbuucii aynu soo dhaafnay iyo usbuucanba roobabku waa wanaagsan yihiin kanaanu ka sii badnaan doonaa sidaanu Ilaahay uga baranay ama Ilaahay ka sugeyno warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.